بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيان با ملاك استي حلك استي دين تهي ملاك استو الدنيا دا على دا كجوبتان ومرك اللي برامش ذني تحناها إذا أتكلم سعتين أيرو تي في وبرامش كني تحناها ها أنا عم أقدرني باه يبيرو وأد هري أسو دعوتين لبقيب وأد أمك يا خروين قيمت سدحات ومانتا أنا كسو قادي دونه حبينا أنا عم أقدرني ودمدا سومالي دا اما دديوغا سومالي دا بيريي ايانو هالكي كسي ودي دونا هدو الهي رادو قدر يرد ودي برنامشكي ايانو سي ودي دونا برنامجكني باهي بيرو وعاد نوغا براتيني لات كلاسا عطان وماد كده هاتان ايرو تي في ياسيدة توسكا على دا فيسبوكا بنتي لما انت سان عروش شاقني وحانو كسوق عالم دونا تحاناها برنامجكني باهي بيرو ودما دا اما دا ديوغا بيريي بلوشة دا سومالي دا بيرو سان عروش شاقني وعدادكا كسوا بيري سومالي نما دا اما لا سوماليي وكسوا هاجري ودما دا اد كو فوق فوق انتا عرانو قيلين برنامجكا عرارتي دا ايان دوني يبلينا مركو هرو قود مرو runaantii ayn dunida aynu ku noolnahay ama dadyooga dunida maanta ku nool ama dunida dusheeda ku dakeeya waxay asliga ka soo jeedaan hooyo hawo iyo aabo maxaa la yiraahdaa aadam ama aadam oo loogu magac daray ama loogu yeero dhoobo laga abuur ama dhoobo laga sameeyo intaa kadib dadka bini'aadamka waxay soo mareen marxalado kala gedisan iyo waayo adag oo qaraar iyo macaanba lahaa dabadeedna waxay soo mareen ama ay abuureen taran waxa ku dhacay bilaadanka wax loo yaqaan tarango waxay soo mareen tanaadid iyo baraare iyo barqad fara badan bilaadanku sideedaba waxay mar walba ay gasiinsadaan ama ay u dulaamaan hadba halka nolosha cusub kale ama nolosha quruxda badan halka ay ka jirto meeshaasoo marka inta badan ay jiraan dadyo ku hallaabta ama dadyo ka mas-uul ah nolosha iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha halkaasi noloshu waa waxa ay bilaadanku mar walba ay u hayinka u yihiin hayinimadaasna waxaa qayb ka ah ama budduga wax loo yaqaan danta dantaasoo bilaadanka hagta kuna hagta waayo hoogay noloshooda barnaamijka baahay biira xubinteena oo aan sida aan horeyda kugu sheegnay aan ugu talagalnayna inaan kaga naqabtirno xubinta dad jooga Soomaalida biiriyay ayaan doonayaa inaan markaa aan guda galo sida qaalibka ah jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama ummada Soomaaliyeed maanta sida ay u taala waxaa jira badweyn oo ku dangigsan ama badweyn oo ku yaani teetsan badaasoo maanta loogu magac daray qaybna badda cas qaybna la yiraahdo badda Indian Ocean-ka anigu waxaan qabaa badda cas iyo Indian Ocean labadaba inaan la oran laakiin ay badahaas yihiin badda Soomaaliyeed ayna ku habboon yihiin in magac Soomaaliyeed ama magacda xaliyeyadeena ama dadyooga qiimaha iyo qadarinta naga mudan in loogu magac daro ayaan ugu qabaa badahaasi badda cas ilaa badda Indian Ocean-ka gobollada Soomaaliyeed oo 18 gobol ah inta Jamhuuriyadda Soomaaliya la isku yiraahdo ayaa soo horaya gobolka awdal iyo waqooyi galbeed ee sanaad iyo bari nugaal mudug galgaduud shabeelada dhexe banaadir shabeelada hoose shabeelada ee jubada dhexe iyo jubada hoose intaaba waxaa mara badda loo yaqaan badda cas iyo badda liyaada Indian Ocean-ka 3,300 km weeyaan dhirka baddaasi waxayna u furan tahay ama ay halbowlootaas ka hor u shaqeeyaan goosha tiknoolajiyada casriga ah ee dunida soo martay xilligii la oran jiray xilligii la oran jiray the Silk Road ama wadadii xariirta sahmin kasta wax kasta oo bilaadanka maanta uu ku faano waa dhulka wadiiqooyinka loo mari jiray waa dhulka aanu degannahay waana sababta keenta dhulkeenu inuu noqdo dhul tan iyo maalintu ilaahay abuuray ilaa maalinka maanta ah ahmiyaddiisa goonida aleh waana sababaha ee dunida iyo awoodaha adduunka ka taliya ay mar walba isugu hardiyayaan inay hantaan ama ay gacanta ku dhigaan dhulka ummadda Soomaalida ay leedahay gobolladaasi aan hadda soo sheegay oo ah 14 gobol oo ah 14 waxa weeye 16 ka gobol waa gobolada badaha dhaca waana gobolada sida weyn oo la falgalay bulshooyinka dunida ka soo haajirayay una soo naqtagayay ama u soo nolol doonanayay
dhulka Soomaaliyeed. Waxaa jira gobollo xiran. Gobolladaasi markaa la adduunka u furnaa, waxaan ugu magac daray ama aan anigu bixiyey si aan u qodobaysto gobollada xeebyaalka ah oo xeebaha ku teedsan. Gobollada xiran oo aan xeebaha lahayn, iyagana waxaan ugu magac daray gobollada loo yaqaano sabayaal. Sabo waxaa la yidhahdaa meel gudaha ah ama webiga bart markuu guro, yacni carrada halka ay tuuranto ayaa sabo la yidhahdaa. Waxaa kaloo sabo loo yaqaan halka reerku ama jeesku miyiga uu yaallo. Horey baan u fasirnay sabayaal marka waa kuwa gudaha ku jiro, waa gobollada xiran ee aanan lahayn xiriir badeed aan lahayn. Gobollada xiran waxaa ka mid ah Sool, Togdheer, Hiiraan, Bakool, Baay, Gedo ayaa ka mid ah gobollada xiran oo aanan xeebaha ama aan dekedo ama marsooyin aanan lahayn. Gobollada markaa u furan adduunka ayaan kusoo noqonayaa, kuwaasoo ah kuwa ay sida weyn ola falgaleen dadyooga adduunka ka yimid. Gobolladaasi markaa barnaamijkeena waxaan rabaa inaan soo koobo wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo aan doonayna bulshada u iftiimiyo, laakiin waxaanu wadnaa weli inaan dusha ka xaadino oon dusha ka soo marno dabadeedna aan mar walba qayb soo qaadano. Wadamada haddaba ina biiriyey ee gobolladaas soo galay ee dadka Soomaalida halka yaalay ku biiray ayaa rabaa marka inaan isdultaago wadamada halka ay ka yimaadeen. Si aan marka wadamadaa u fahno, waa inaynu marka hore darisno ama aan ogaano sababaha keenaya dhabta ah in dadyoogaasi ay nala falgalaan ama ay inagu milmaan ama ay Soomaaliyoobaan oo maanta ay ka mid yihiin qabaa'ilada waaweyn ee Soomaaliyeed. Saddex arrimood ayaan anigu gundhig uga dhigay. Waxyaabo badan baa jira oo aynu dadka xiriir la leenahay ama sababi kara inaan isku soo hayaano ama aynu inoo soo hiloobaan oo nala noolaadaan nolosha la qaybsadaan. Saddex qaybood ayaa anigu gundhig uga dhigay. Kow, saddexda qaybood waxay yihiin xiriir dhaqaale. Wadamadaasi sababaha ay noogu yimaadeen oo dhulkeena u jeclaysteen oy u degeen oo martisoor iyo magangelyaba oga heleen waa xiriir dhaqaale. Adduunyadu waxay jiri jiray xilliyadii hore, dunida teknolojiyadda iyo warisgaarsiinta iyo ganacsiga waxa uu ahaa waa wadooyinka ama wadiiqooyinka loo maro badaha. Wadanba wadanka uu ka sahmin badan yahay, wadanba wadanka uu haysto gaadiidka badaha loo adeegsado doomaha dheereeya iyo maraakiibta ayuu la lahaa xiriir dhaqaale adduunyada yani kala duwanaashaheeda. Wadanka leh doomaha waaweyn iyo xiriirkaasina waxa uu awooday in uu ganacsigiisa ama badeecadihiisa uu iib geysto, dabadeedna uu kusoo bedasho waxa kale ee dadka Ilaahay qanin u siiyey ee yani hodantinimada u siiyey. Xiriirka dhaqaale waa mid. Qodobka labaad waxa weeye waa xiriir diimeed. Diinta Islaamka markii ay soo baxday wixii ka dambeeyey xiriir diimeed oo bulshada Soomaaliyeed lala yeeshay ayaa jira. Qodobka saddexaad waxa weeye xiriir ganacsiyeed baa jira. Xiriir ganacsiyeed kan saddexaad waa xiriir siyaasadeed. Dad badan oo Soomaaliyeed ma ogo bulshada Soomaaliyeed inay jireen wadamo adduunkan ka mid ah oo siyaasadda Soomaaliya markaa laga hagayay ama ummadda Soomaaliyeed lagu hagayay soo naqraacay oo ka qaadan jiray oogta ama ololka ama ka qaadan jirayba qaabka nidaamka dowliga iyo sida loosu maamulo iyo lamse lasu maareeyo wadamo ka qaadan jiray baa jira oo maanta ka mid ah wadamada aadka u tunka weyn. Xiriir dhaqaaleed, xiriir diimeed iyo xiriir siyaasadeed, saddexdaasi ayaa gundhig u ah in dhulkeenna la yimaado. Qadar yar kadib waa halkii ayaanu kasii wadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intaa kadib mar haddaynu sheegnay saddexda qaybood ama saddexda arrimood ee muhiimka u ah xiriirka aynu la yeelnay bulshooyinka caalamka, haddana waxaan doonayaa inaan kasii gudbo oon mid mid isu dutaago wadamada ugu badan ee qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo gobollada ay ku nool yihiin inaan tilmaamo intii aan anigu daraasadeeyey. Daraasaddu waa mid furan oo qof walba uu raadin karayo ama cilmi ha ku raadiyo
ama lug ha ku raadiyo ama qoraal iyo wax oo soo dheegta ha ku raadiyo way furan tahay, laakiin inta aniga aan raadiyey ayaan idin soo habayaa. Wadamada safka hore kaga jira waa sidan iyo gobollada. Gobollo qayb ka mid a maanta soo qaadanaya, qaybna dib baan u dhiganayaa. Kow, waxaan ka bilaabayaa horta wadamadaasi waa ayo ina biiriyey soomaalidana ku jira. Wadamadaasi waxaa safka hore kaga jira kuwan soo socda. Kow, wadanka India ama India subcontinent-ta wadamada la isku yidhaahdo sida Hindiya, Pakistan, wadanka la Bangladesh iyo qaybo sare oo xataa imika buuraha Himalayaska wadanka Nepal la yidhaahdo kale iyo buuraha Himalayaska wadamada dhaca iyo qaybo ka mid a dalka Afghanistan sida qowmiyadda oo afghaniga ah oona uguna badan ee Bashtuunka la yidhaahdo, dhacdana gobolka Waziristanna degan oo Pakistan ah, dhinaca Afghanistanna degan tira ahaana dadka ugu badan ka mid ah ayaa iyaduna hoos soo hosgeliso India subcontinentalka ama dadka ina biiriyey waa Pakistan, qayb Afghanistan ka mid a, India, Bangladesh. Wadanka kale ee labaad eesna ina biiriyey oo dadyo ka mid waxaa ka mid ah China. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo hebel Shiine la yidhaahdo Soomaali waxaad arkaysaa Chinese ah muuqaal ahaan qaab dhigaalka iyo lafaha iyo fikirka ama wejiga qaabkiisa waa qof Soomaali ah, xoogga iyo sida u taagan yahay iyo sanqaroorta waa Soomaali, laakiin waa qof indha yar yar. Marka DNA-gaasi ama hidaraacaasi wuxuu kasoo jeedaa dad Chinese ah. China markaa ka taga waxaa jira isagana wadamadaasi sida ba-an inoola fogal waxaa ka mid ah wadanka loo yaqaan Indonesia oo aad aragtaan oo aad garanaysaan halka uu ku yaallo iyo dhulka intuu baaxadda uu leeyahay. Waxaa jira wadanka la yihahdo Indonesia, markaan ka tago wadanka la yihaahdo Malaysia. Malaysia marka aan ka tago waxaa jira wadan la yihahdo Maldives oo jasiirad yar ah oo India agteeda ku taal oo Islaam ah, boqortooye mar bay boqortooye ahayd, markii dambena nidaamkii gumaystaha markuu yimid isbeddel weyn baa ku dhacay. Jasiiradda Maldives waxay si weyn ugu halboolo furneyd gobollada sida waqooyi bari iyo sanaag ayay si xoog ugu halboolo furneyd. Gobolladana waan soo sheegi doonaa. Maldives marka aan ka tago iyadana waxaa jira kuwan soo socda. Kow, Iran iyo wadanka Turkiga, Masar, Griiga, intii Roomaanka laisku oran jiray, Italy, Portugal. Wadamadaasi markaa laga yimaado dhinaca usoo kacda Afrikana wadanka maanta loo yaqaano Malawi, Tanzania, Kenya, Mozambique, Central Africa, DRC ama Congo, intaasina way la falgaleen bulshada Soomaalida. Marka dad badan baa isweydiinayo sida dadyoogu intaa leeg inoola falgaleen qaababkii iyo sababihii iyo cadadkii inooga yimidna iyadana waa sheegi doonaa. Halkan marka aan kaga baxo wadamadaasi aan soo sheegay oo aan idhi waa India, China, Indonesia, Maldives, Malaysia, Iran, Turkey, Egypt, Greek, Portugal, Spain, Roman iyo wadamadii Afrikaanka ay hadda aan soo sheegay iyo dhammaan Ardulcarab, dhammaan Ardulcarab ama Shaamiyiin ha noqdaan ama Xijaas ha noqdaan ama dee Khaliijka hoose ha noqdaan sida Cumaan iyo Yaman iyo intaasi horta waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waa ay ku jiraan. Gobollada marka siday ugu kala jiraan ayaa iyagana soo horeeya. Kow, waxaan kasoo bilaabayaa xeebaha galbeed ee Soomaaliya. Gobolka Awdal ayaa kasoo bilaabaya. Dadka Awdal magaalada loo yaqaano Saylac oo ahayd magaalo Marseed ilbaxnimo iyo xadaarad aad u weyne ka jirtay, lahayd iftiin adduunka ka hibaysto, lasoo naqraaco magaalo ahayd, Soomaalidu ay waqtiyo qaarkood iyo adduunyada qaarkood ku faani jireen, lahayd xadaarad adduunka ama ilbaxnimo adduunka loo kala filkiyo, lasoo yacni ay kusoo hirteen qowmiyada fara badan oo adduunka ku nool ama Afrika iyo dee kuwa jaarkaaba ay kusoo hirteen, waxaa ku noolaa dadyooga Turkida, Griiga, Carabta oo nooc walba leh iyo dadkii reer Bani Israa'iil ama dadka Yuhuudda la yidhaahdo. Reer Bani Israa'iil xirfadooda ama ahmiyadda ay reer Saylac u lahaayeen waxay ahaayeen dad ka ganacsada dhagaxda ama macdanta. Waxay lahaayeen aqoon iyo waayo aragnimo ay ku kala saafaan dhagaxda iyo micnaha ay leedahay. Yuhuudda magaalada Saylac degan waxaa kaloo ay yaqaaneen sida loo qoro ama loo gooyo dheemanka iyo dhagaxdaba.
يهودو مركا أي دد يوغو دو كون ملمان بلشوين كالي لابق أي نقونيين هدي أرض العرب جوغان وحي نقونيين دد عربات هدي أرض الصومال أما دول الصوماليات كون ولا ين وحي نقونيين صومالي أو كسي أه غبير كا ديغان كا مركا دقن قبل كا أوضل وحا كنول أو مانتا كون ملان سن أو قبائل لد كا دقن هالكا كمد أه دد عربة دد تركيا dad asalkooda reer bani israa'iila iyo dad iiraaniyiina intaasay gobolka ku nool gobollada qaar dad yoogu sababahay u imanayeen waxay ahayd hadba marsooyinka ama dekedaha ay leeyihiin gobolladaasi ayay ku xidhnayd sida loogu soo yacni loogu imanayay gobollada qaar waxaa jiray dekedahooga ama dekeda ay adeegsadaan ee gobol kale ku taal laakiin gobollo waxaa jiray dekedahoogii iyo gobolkii weli ay isku jaangoon yihiin oo halkii ay tahay iyo qaar gobolnimadii ka guuray oo ama gudaha u guuray ama yacni meel kale u guuray oo dekedoodii ama ay burburtay ama gobol kale uu dekedii hantiyey gobolka awdan markaa intaasaa ku nool waa reer bani israa'iil waa carab waa turki waa iiraan waa carab waa hindi bakistaani xilligay kala yimaadeen marka bakistaanida iyo hindida xilliga ugu badan ee ay la falgaleen dadka reer awdal waxa weeye waa dabayaaqadii 1700 ilaa 1800 waxay u badnaayeen ciidamadii ingiriiska iyo dadkii ganacsiga la lahaa marsada saylac gaar ahaan bombay iyo xeebaha indiya dadkii deganaa ayay u badan yihiin ilaa iyo bakistan gudaheeda turkidu xilligii awooddii ay ottoman empire biqlankeedii ama aasaaskeedii amaba ciidamadii loo diray ee soomaaliyeed oo dhulka laga qaadan waxay ahayd dhulka adal markaa ahayd xarunna marsana uu ahayd magaalada saylac dadkaasi marka intaasi oo ummadood oo adduunka ka yimidba gobolka ku milansan waqooyi galbeed oo gobolka kusii dhegan baan u tallaabayaa waqooyi galbeed iyagana waxaa ku nool dad joogaan soo socda waxaa ku nool carab iyo jiwish iyo turki waqooyi galbeed maanta marsadeedii ama dekadeedii waa dekeda berbera berbera waxaa jira magaalo marsa ahayd marsooyin badan ama dekedo badan oo burburay oo xadaarad lahaa oon daba soconaa jira laakiin ay aathaartoodii ama muuqaalkoodii uu weli nool yahay waxaa ka mid a magaalada buulaxaar la yidhaahdo oo gobolka awdal ahayd laakiin iminka gobolkaas ka tirsan berbera dadka degan ee reer berbera waxay aad u shabahaan ama aad ugu soo yaro dhow yihiin dadka reer saylac inkastoo dadka saylac ay ka badnaayeen dad yooga ku milmay dad yooga qoomiyadaha gudaha ka soo baxay halka ay dekedda saylac ku taal iyo halka berbera ku taal aad bay u kala fog yihiin marka reer saylac waxaa jira dad yoom asalkood reer berbera dad waxaa jira asalkooda reer saylac ahaa oo markay saylac burburtay reer berbera noqday oo la garanayo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel oranayo oo carab ah oo turkina ah berbera iyaduna waxay ahayd mid ka mid a marsooyinkii ugu cajaa'ibsanaa ee dhulka soomaaliyeed ee ay lahayd waxay ahayd magaalo aad u camiran oo runtii lah yacni qaabab cajiib ah ama ay u dhow yihiin dhulal yacni ay adeegsan jireen qurumihii ama dadyoogii ama soomaalidii hore ee dhulkan deganaan jirtay saylac waxa berbera waxaa u dhow oo dhowaan la helay magaalo dhan oo hoos u aasan oo duntay oo qasriyo waaweyn ee gunta ku leh berbera markaa waa magaalo iyaduna yacni taariikh weyn ama kaalin weyn kaga jirta magacda iyo sooyaalka bulshada soomaaliyeed berbera marka waxaa iyadana ku nool saan horey u sheegay ama gobolka waqooyi galbeed oo iyadana waxaa ku nool saan horey u sheegay dadka reer bani israa'iil iyo carab iyo turki waxaa usii dheer gumaystaha marka uu yimid berbera ina ay degeen ilaa iyo sheekh ilaa iyo hargeyso bulsho badan oo reer galbeed ah oo u badnaa ciidamadii ingiriiska gaar ahaan dadkii ingiriiska ahaa oo weliba dee sistemkii ingiriiska ama boqortooyadii ingiriiska ka mid ahaa oo welish iyo scotch weliba welish baa u badnaa dadyooga halkaas sida xoogaa u degay qaar way ku aasan yihiin shiikh bay ku aasan yihiin qaar berberay ku aasan yihiin qaar waxay ku aasan yihiin magaalada la yidhaahdo hargeysa caddaankaasi marka hablo badan oo soomaaliyeed ee uu guursaday ayaa jira waa la garanayaa rag badan oo soomaaliyeed oo gabdho ka guursaday iyagana waa la wada hayaa oo waa wax qoyanba haddii aan kasii gudbo gobolka sanaag ayaan u tallaabayaa gobolka sanaag waa gobol
marka aad eegto guud ahaantiisa yacni waxyaaba aad indhadaraan dar iyo cajaa'ib aad ku arkayso. Gobolka Sanaag waa gobol wuxuu isku darsaday qurux iyo baaxad iyo bee'a cajiib ah. Waa gobolka buuraha ugu waaweyn uguna quruxda badan ay ku yaallaan. Waa gobol ay ka soo go'aan dhir le idhaahda dhir ka duwan dhirta kale oo manfaceedu aada u sarreeya laga helo. Gobolkaasi Sanaag waxaa ka mid ah yacni waxyaabaha cajaa'ibka deegaanka loo yaqaano Ina Farow oo kale. Ina Farow waa Ina Fircoon, waxaa ku yaalla aasaarta ama arhamtana aragteen ee dalka Masar ku taal ee cajaa'ibka ah ama sphinxka loo yaqaano, halkii asalkeeda ahayd ama laga soo dheegtay ama laga soo koobiyey halkay ku yaalaan waa gobolka Sanaag. Sanaag horey baan ooga sheekeenay waa gobol u cajiib ah ama muhiim u ah awaalada Soomaaliyeed, awoowayaasha Soomaaliyeed 80% awoowayaasha aan ku abtirsanno dadka Soomaaliyeed 80% waxay ku aasan yihiin gobolka Sanaag. Waa gobol aada cajaa'ib u ah, daahfur, cilmi baaris qoto dheer gobol u baahan weeyaan. Haddii noqoto dir iyo daarood iyo hawiye iyo raxweyn iyo beesha shanaad ama isutaga midooda beelaha Soomaaliyeed awoowayaashood 80% waxay ku aasan yihiin gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag marka haddii aanu ni dad joogaasa ku aasan, ahmiyadda in dadka lagu aaso uu u lahaa maxay ahayd waa su'aal aada u weyn oo iyadana aan cilmi baaristeeda raadinayno. Sanaag marka isagana yaa u soo xandegay oo yacni ka mid ah dadjooga dunida ka yimid gobolka Sanaag. Ilaa hadda marka aad eegto jaantada aada waxaan ugu mahadcelinayaa Ina Soomaaliyeed oo qariirad ama jugraafi yiri waa jaanto af Soomaaliga. Aada baan ugu mahadcelinayaa inankaasi ereygaasna la wadaagay. Jaantada ama jugraafiga gobolka Sanaag markaad eegto waa gobol weli dihan oo dowladihii soo maray Soomaaliya iyo kuwa gumaysigaba aysan ka dhisin wadiiqooyin ama wadooyin dhab ah oo loo maro loogana faa'iidaysto yacni khayraadka gobolkaasi yaalla. Gobolka marka waxyaabaha marka celinayay badeecooyinka ugu muhiimsan iyo xiriirada waxaa qayb ka ahaa buuraha, waayo gubanka dhulka gubanka ah ee hoose ee waxaan ka wadaa gubanka ee xeebta ah iyo dhulka caasha la yidhaahdo ee sare ee buuraleyda ah, yacni wadooyin waaweyn oo la maro oo badeecooyinka lasoo mariyo ma lahayn inta aan anigu hadda aan baarayay. Qaarkood way jiraan sida deegaanada meesha Karin la yidhaahdo iyo meelaha qaarkood, laakiin gobolkaasi ahmiyaddiisu waa ahmiyad la ilaaliyey sida aniga ii muuqato. Waa gobol laga ilaalinayay inuu xiriir qoto dheer ama falgal xooga oo la galo sida gobollada kale ilaa markii laga soo gaarayay boqortooyadii ama dee saldanadii yacni warsangeli oo iyadu ahayd saldanad aada ugu xiran Yeman iyo Cumaan oo xiriir qoto dheer oo aada u mugweyn sameeyeen. Laakiin marka loo eego gobollada kale aan ka soo hadlay ama xilliga fog ee qarniyada ah way kala duwan yihiin, laakiin Sanaag wuxuu leeyahay ahmiyaddiisa goonida ah iyo ka hadalkiisa iyo khayraadkiisa iyo gobolka waxyaabo aada cajaa'ib ah inaan fahannay tahay. Waa kasii gudbay, waxaan u gudbayaa gobolka Waqooyi Bari ee caasimadiisa ay tahay Boosaaso. Gobolka Waqooyi Bari waa gobol aada u weyn, degmooyin badanna leh, 7 madaxeedaasi ilaa iyo 1000-ka 7 ilaa iyo xagasha hoose 7 ayuu gobolka dhacaa. Waa gobol sidaa u samaysan xiriirka markaa iyo qoto dheerida uu la leeyahay caalamkaasi yacni biyaha aan wadaagno waa mid aada u fog. Dadjooga markaa iyagana gobolkaasi ku soo fufay ama yimid waxaa ka mid ah dadjooga kuwan soo socda: 1. Carabta, Indonesia, China, Malaysia iyo dadyow xilliga gumaystaha laga soo qaaday wadamada aan sheegay sida Tanzania, Malawi iyo nawaaxigaasi dad laga soo qaaday. Gobolka Waqooyi Bari waxa uu leeyahay degmooyin cajaa'ib ah, waxa uu leeyahay dhul yacni quruxda iyo qaayaha u goonida ah aada la yaabto, xeebo dabiici ah iyo dekedo dabiici ah iyo dhul u samaysanba in dekedo laga yagleelo ama laga sameeyo ayuu gobolka leeyahay. Dadjooga markaa gobolka degan
ودد البحنمدودو حق بطه اما افوران كبطه اد اوغو ديريو وقبل كمركا لغا حليو سيدا لو منفع صدو اما لو يعني جسينك اما عنتدك بحال كليا كلونك وقبل كاوغو بضن اي دادك الصوماليد اي منفع صدان اما لغا عنو اما بيقانبا اهميادة او اوليا كلونك نولوش بلا عادك قبل كا بقوي بري waxaa kale oo uu leeyahay marsooyin fara badan oo taariikhiyan isa soo kala dambeeyay oo aad u fara badan oo iyaga aan laga gayoonin oo aan dhammayn karin oo aan halkan aan ku hayo oo qaybta dambe aan kaga hadli doono. Gobolkan sidaasoo kale waxa uu lahaa gabaadyo ayuu leeyahay gobolka waqooyi bari ee Soomaaliya wuxuu leeyahay xilliyada badxiranka doomaha iyo maraakiibtu Soomaaliya waxaa jira meelo gabaadyo ay ka dhigtaan oo inta dabaylaha ay socdaan lagu ee gabaad ka dhigtaan doomahaasi iyo maraakiibtaasi soo xiranaya inta ay gabaadka u tahay halka waxay u soo dhaadhacayeen magaalada si ay biyo iyo baad uga helaan. Xiriir baa marka dhex marayay mid ganacsi, xiriir diimeed, xiriir siyaasadeed, intaba dadka u dhex marayay. Haddaad u fiiriso dad badan oo asliyan Maleeshiya, Indonesia, Maldives, yacni sida aan sheegay China ayaad gobolkaa ka helaysaa oo ku milmay beelaha Soomaalida halka degan. Inta aadan kaga sii gudbo gobolladii kala dhan way harsan yihiin, barnaamijkeenana waa naga sii gabagabo si aynu markaa usoo xoorino ayaan rabaa markaa si aan qaybta dambe barnaamijkeeda aan dib dambe ugu dhigto inaan halmar guud mar ku sameeyo wixii aynu ka hadalnay. Saddexda qodob ee marka gundhiga aan uga dhigay xubinteena ugu macdaray dad joogii Soomaalida biiriyey oo ahayd xiriir diimeed, xiriir dhaqameed iyo xiriir siyaasadeed. Diimeed iyo dhaqameed iyo xiriirka diinta iyo xiriirka dhaqaalaha waan ka hadalnay. Siyaasadda wadamada Soomaaliya soo siyaasadda badi jiray oo Soomaaliya inay u yimaadaan siyaasad ka kororsadaan oo siday u nool yihiin iyo noloshooda ka kororsadaan yay ahaayeen maxaasi naga dhexeeyey. Dib baan ugu noqonaya marka qodobkaas dib ugu noqonaya waana soo gunaanadaya. Siyaasaddu sideedaba waa waxa nolosha jaangooya. Siyaasaddu mar walba waxay leedahay waayo cusub oo markaasi ku foogan dadka markaa jooga. Siyaasaddu waa waxa yacni qofka u ogolaada inuu wax noqdo oo ama hayin u noqdo noloshiisa ama uu dee waayihiisii waqtigiis ka faa'iido. Siyaasaddu waa wax durus leh oo isbadbedel leh oo la dheegi karo oo waxna lagu dari karo, waxna laga biiri karo, waxna laga dhimi karo. Dabadeedna siyaasaddu nafteeda waxay leedahay xiriir dibadeed iyo mid gudo. Waxba la kala dheegtaa, waxba la kala koobiyeystaa, waxba la kala faa'iidaa, waxaa la sameeyaa adna waxbaad ku biirin adna asna waxba kugu soo biirin. Siyaasaddu waxa ay lugaha ku sidataa hanaanka abuurista dhaqaalaha. Meelaan siyaasad jirin dhaqaalana ma ka suurtagal maayo dhaqaalana oo meesha ka kobco. Wadamada marka aan soo qaato marka xoog looga hadlayo dalka loo yaqaano China markii ay jireen boqortooyadii Ming iyo Sing oo iskaga dambeeyey maamulka wadankaasi xiriir siyaasadeed ayay la lahaayeen Soomaaliya. Xiriirka siyaasadeed sababtu waxaa keenay markaan baarnay xilligii wadada xariirta la oran jiray Soomaaliya waxaa laga qaadi jiray xariir, ayaa laga qaadi jiray, waxaa laga qaadi jiray doomo ay Soomaaliya sameysay iyo maraakiib baa jiray oo gobolka waqooyi bari lagu sameyn jiray. Doomahaasi iyo maraakiibtaasi waxay becsharada ama alaabta ka qaadi jireen Soomaaliya, waxay mari jireen wadada xariirta la yidhaahdo oo marka dambe intuu Boortaqiiska helay xilligii Vasco da Gama oo Boortaqiisku uu noqday burcadbadeedii ugu horreeyay adduunka ee jidgooyada u dhigta wadadaasi. Waddankii marka China iyo Soomaaliya xiriir ka dhexeeyey burcadbadeed Boortaqiisa maadaama uu jidka u galay waxay noqotay Soomaaliya iyo saldanadii ama boqortooyadii Ming inay xiriir siyaasadeed iskaashi yeeshaan. Boqortooyadii Ajuuraan markii ay jirtay ee ka dhisnayd ilaa iyo gobollada bariga Soomaaliyada maanta ama gobolka bari ama Puntland meesha maanta dhacdo ilaa iyo Koonfurta ilaa iyo Khalaafa markii ay ka talinaysay boqortooyada Ajuuraan waxay lahaayeen xiriir dhaqan iyo dhaqaale iyo iskaashi xagga amniga ah iyaguna boqortooyada Ajuuraan iyo dalkii China markaa jiray. Ajuuraan boqortooyadaasi waxay lahayd laylinta iyo abaabulka ciidamada ayaa waxay ku ahaayeen wax cajaayib ah. Ciidamo ka qaata khibrad ayaa ka iman jiray wadamadaasi ciidamada Soomaalida ka qaadan jiray hanaanka wax loo layliyo. Waa markaa waa barnaamij aad u dheer markaa inu baan ka soo qaadanayaa.
taasaa marka keenaysay xiriirka siyaasadeed. Waddanka leeyahay Turkida wuxuu xiriir siyaasadeed la leeyahay Soomaaliya muddo aad u fog, xiriir siyaasadeed oo ku salaysan is dhinac socod iyo iskaashi ciidan ayaa isagana jiray. Constantinople ama meesha maanta Istanbul loo yaqaan marka la furanayay, ciidamada ugu badnaa ee furtay Soomaali bay ahaayeen. Wakiil afkiisa ka sheegay Erdogan, shirkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee Turkiga lagu qabanayay, wakiil afkiisa ka sheegay dadkii Istanbul furtay alalin baaya inay ka soo jeedaan, maantana Soomaali halkaa ay marayso, isagoo yacni dadka tusayay qiimaha Soomaaliyeed ay leedahay. Kaasi marka waa xiriir siyaasadeed oo iskaashi oo dhex maray Ming xilligeedii iyo Sing xilligeedii iyo Maldives lafteeda isbedeladii ka dhacay. Dadka Malayga loo yaqaano ee Maleeshiya ku nool, Malayga maanta waxay soo degeen, markay Soomaaliya soo degeen haddana waxay u gudbeen waddanka leeda Marakaska. Marakaska markay kasii guureen haddana waxay u gudbeen meesha loo yaqaano Cape of Good Hope ama Cape Town. Dadka Kalariska la yidhaahdo ee maanta Cape Town degan asliyan xooggoodu waa Malay, waxay ka yimaadeen Maleeshiya. Saddexdaa geedi ayayna mareen, Soomaaliya soo mareen, dabadeedna Marakaskar bay tageen, dabadeedna waxay tageen South Africa oo Cape Town ah. Malagaasiga dadka la yidhaahdo ee ugu badan ee Madagaskar ku nool, hay dadka lasoo naqraacay ee loo yimid ee lagu soo hirtay dadka Malayga ay ahaayeen oo meesha ay ka abuurmeen jinsiyado iyo dad yoo kala gedisan oo isugu jiro Carab iyo Carab Cadaan iyo Malay iyo Bantu ayaa ka abuurnay meeshaasi. Innaguna markaa sidaasaan mar walba ahmiyad ugu lahayn ciddana gudbaysa ee inoo gudbaysa Eeshiyana inay falgal nala samayso, ahmiyadna u aragto Soomaaliya cidda hoos usoo gudbaysa Afrika soo aadaysana sidaasay ahayd, cidda u socoto Egypt iyo Mediterranean-kana sidaasay muhiim ugu ahayd dadkeena. Saasaa marka falgalka milanka dadow ee ina dhexgalay halkaasuu kasoo jeedaa, xiriirka dhaqaale, xiriirka diimeed iyo xiriirka siyaasadeed. Kan diimeedna dib baan kasoo sheegi doonaa isaguna, oo inta badan dadku ka dharagsan yihiin barnaamijkeennii Baaha iyo Biro qaybtii saddexaad aynu ugu magadarnay waddamada ama dadjooga Soomaalida biiriyey. Qaybtii koowaad intaasi ayaan kusoo afmeelaynaa gobollada kale inoo harsan iyo gobollada xiran ee aan xeebaha lahayn falgalka iyagana ku dhacay. Qaybta dambe aynu kaga hadlaynaa. Barnaamijka waxaa idin qaaday dhigaanigaas Cufa Brone. Inta aan barnaamijka mid la mid ah ku kulmayno, qadar yar dabadeed barnaamijkeenii Baaha iyo Biro qaybtiisii saddexaad xubinteenna waddamada Soomaaliya ama dadjooga biiriyey. Qaybtii koowaad inta aynu kusoo afmeerayna wixii talaya tusaale ah ama aad leedahay waa muhiim in dadka loosoo bandhigo, waxaad inoogu soo hagaajin karaysaan iro@gmail.com. barnaamijkan waxaa idin qaada dhigaanigo ah Cufa Brone, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.